kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada wararkeenna ugu doorkaroon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Maamulka canfarta ayaa weerar xooggan waxa ay ku soo qaadeen maamulka soomaalida ee ethiopia. Waxay dhammaanba gacanta ay ku dhigeen oo gebi ahaanba ay la wareegeen magaalooyinka dowladda deegaanka soomaalida ee dowladda ee canfartu ay isku haysteen sanadyada dambe intuu xilka u ahaye musdafe maxamed cumar. magaalooyinkii la isku haystay ugu dambeeyey ayay maamulka canfarta maanta gacanta ay ku dhigeen, waxayna gacanta ay ka bixiyeen in ay gacanta ku sii hayaan dadkii soomaaliyeed ee halka deganaa ee gobolka city. waxaa kaloo qodobada wararkeenna ku jira taliyaasha ciidamada new booliska ugu sarreeyey oo xilka laga qaaday, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku guul daraysteen in ay sugaan amniga ee xuduudka uu la leeyahay gobolka soomaaliya dowladda deegaanka soomaaliya. kuwaas waxaan qodobadani hordhacooday, haddana waxaad dhegaysan doontaan ayagii oo faahfaahsan. maamulka canfarta ayaa weerar xooggan waxa ay ku soo qaadeen gobolka city, gaar ahaan waxay maanta gacanta ay ku dhigeen magaalooyinkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay magaalada candhuufo iyo cadayto. ciidamada new boolis oo aan badnayn oo meesha ku sugnaa ayaa waxay wararka ay sheegahayaan in cagta la mariyey ayagiiyo shacabka oo iskaashanaya, waxaana dagaalka kula jira oo la galay shacabka canfarta iyo ciidamada new booliska iyo militariga weliba dalka uu leeyahay ethiopia kuwaasoo iskaashanaya. lama garanayo sababta canfartu ay weerarka xooggan ay ugu wado gobolka city ee dowladda deegaanka soomaalida. ciidamada new boolista oo loo bartay in ay aad meesha ay galaan ay uga kiciyaan dab, dagaal kulalna lagu ammaani jiray, ayaa sanadyadan dambe intuu musdafe maxamed cumar uu gacanta uu ku hayay meeshii ay dagaalka ay galaanba badanaa waxay ka keeneen guuldarro aad u xoog badan. ciidamada canfarta ayaa weerar xooggan ku soo qaaday magaalada candhuufo, halkaas dagaalkii ka dhacay dadkii shacabka gacan baa laga dhigay, ciidamada new booliskana waa la hareereeyey, xero yarna waa la geliyey. ugu dambeyntii ciidamada new booliska waxaa loo baneeyey meel yar oo ay ka baxsadaan oo naftooda ay kula cararaan. wax alla wixii huba ee gacanta ay ku hayeen ciidamada new booliskana waa laga reebto ciidanka canfarta, ayuu u gacan galay. degmooyinkii la isku haystay canfarta iyo soomaalidu ay isku haysteen dagaalku wuu soo dhaafay, oo magaalada candhuufo ayaa oo awalba aan la isku haysanin oo muranka aan ku jirin ayay ciidamada canfarta gacanta ay ku dhigeen oo ay qabsadeen. dadka shacabka waxay ku eedeynhayaan in ay dowladda ethiopia federaalka ay dabada ay ka riixayso. maamulka soomaalida kama hadlo dagaaladan, ciidamo xooggan oo new boolisa oo difaacana lama keeno, badanaana ciidamada la keeno waa ciidamo yar oo meesha aan ku fillayn. haddanana waxaa la sheegay in ciidama ayaga xoog loo adeegsado mar kastaba laga taakroonaado oo hub iyo risaas la-aan ay ku dhacdo. lama garanayo musdafe maxamed cumar sababta uu u beylihiyey gobolkan soomaaliyeed, iyada oo ay isku dayahayaan dhul ballaadhsi xoog badan canfartu in ay sameeyaan lana wareegaan gacantana ay ku dhigaan ilaa iyo jigjigo. madaxweynaha canfarta ayaa wacad ku maray in uu dhammaan gobolka city uu gacanta ku dhigi doono 7 maalmood gudahood. arrinta ayada ahaydna uu kaga dhibayay, waxaan 4 maalmood la gaadhay ayuu gacanta ku dhigay gobolka city, wax yar ayaa hadda ka hadhay. madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida musdafe maxamed cumar ayaa waxa uu noqday nin aan jawaab aan ka celinin oo iska aamusan mar kastaba. ciidanka new booliskana kala daadsanaan iyo tabaryeeli fara badan ayaa fool saartay intuu musdafe maxamed cumar gacanta uu ku hayay. waxaa kaloo jirta in uu xarunta baarlamaanka ninka ugu sarreeya ee guddoomiyaha in uu yahay nin gobolka city kasoo jeedo, laguna magacaabo ninka aadan faarax, kama uu hadlo qadiyadda reer city mar kastaba. halkaasoo oo dadkii reer city ahaa ee dhalashada ay wadaageen mar daa in xusuuq ba-an ay ugu geystaan ciidamada canfartu. sidoo kale qodobka haddii aan horay oga soconno, jeneraalka ciidamada ugu sarreeyey laguna magacaabo maxamed axmed tuur oo xaaji loo yaqaano ayaa maanta xilka uu ka qaaday musdafe maxamed cumar. waxaa kaloo iyadana xilka laga qaaday ku-xigeenkiisii sakariye. labada jeneraal ayaa waxaa lagu eedeynhayaa in ay xuduudkii u dhexeeyey soomaalida iyo dowladda deegaanka soomaalida
dagaalkii ka dhacay ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen inay habacsanaan ka imaatay taliyayaasha ciidamada daraaddeed inay xilka looga qaaday. Waxaa laba taliye lagu beddelay laba taliye oo kale. Jeneraalka guud waxaa loo magacaabay Cabdi Cali Siyaad, waa jeneraalka guud. Waxaa kale oo ku-xigeen looga dhigay Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Labada jeneraal ayaa lagu wareejiyey in ay ciidamada New Booliska ay hadda hoggaanka ay u qabtaan. Hase ahaatee, waxaad moodaa 50 sanaba intuu in cagjar u imaaday ee ciidamada uu gacanta ku hayay in ay mar daa'in dagaalada ay galaan ay jab xooggan ay ka keenaan. Walow aan ognahay canfarta in ay ka adkaayeen dadka shacabka ee Ray City, haddana dadka shacabka ee Ray City iska dayay ciidamada New Booliska inay canfartii ka adkaatay. Arrintaa waxaa sababay dadka shacabka iyo dowladdeenka ku noolba ay iswada weydiinayaan, lama garanayo. Waxaa lagu eedeynayaa Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulka canfarta inay is-og yihiin in gobolkan gebi ahaanba gacanta Soomaalida laga bixiyo, canfartana ay ku wareegto. Eedda waxaa jeedinaya odayaasha gobolka City ka soo jeeda, waxayna sheegayaan inay canfarta awowyadood inay kasoo adkaan jireen markastana ayna canfar weligood ka taakroonanin. Hase ahaatee, hadda inay canfartu ka taakroonatay ayaa waxay ku macnanaya in ciidanka militariga ee Ethiopia ay garab siinayaan. Militari iyo shacabna iskuma barbardhigi karaan oo ma wada dagaalami karaan. Ugu badnaan gobolka City, meelihii laysku haystay ee laamiga qarargeysaheed, waxaa gacan ku dhigay dowlad deegaanka canfarta. Lama garanayo xaalku soo noqon doono dhinaca iyo Somaliland. Haddii aan u leexano, maalmahan waxaa socday mudaharaad aad u xoog badan, kaas oo looga soo horjeedo xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi madaxda uu ka yahay. Shalay way deganayd magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba, wax dhiba kama jirin. Xalay fiidkii waxaa la arkahayay dhallinyaro mudaharaadaysa oo meel isku imaatay magaalada kala barhkeeda Hargeysa oo ciidamadu ay xabad ku kala caydhinayaan. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegahayaan wiil dhallinyaro ah in meydkiisa laga helay magaalada dhexdeeda, kaas oo kadib la arkay wuxuu gaadhi ay ciidamada sirdoonka ay leeyihiin qaranka ee Somaliland ay kor taagan yihiin. Wiilka meydka wuxuu yaalaa xaafad xaafadaha Hargeysa kamida, waxaanana sheegay in uu la heyb yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo dadkii mudaharaadka uu ka mid yahay. Meesha lama garanayo waxa khaarijiyey, laakiin ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay sheegeen in ay dadkii dilay ay ku daba taagan yihiin oo ay soo qaban doonaan. Waxaa kale oo iyadana baaqyo badan ayaa soo baxaya oo la soo jeedinayo xukuumadda talada haysa iyo mucaaradka, waxaana la dhahay in ay arrinta ay damiyaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay mudaharaadkii qalalaasaha ka taagan Soomaaliland, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya in ay ka qayb qaadan doonaan si xal waara loogu heli lahaa dhibaatada ka taagan Soomaaliland iyo isqaqabsiga. Lama garanayo Soomaaliya sababta ay uga qayb qaadanayso, walow aan ognahay Soomaaliland in aysa ogolayn in ay qof Soomaali ka tirsan oo mas-uula u imaado Soomaaliland ama uu ka wada xaajoona wax ka wada hadlaan. Saas darteed ma garanayna sababta ay uga qayb qaadan doonaan. Telefoon miyay uga qayb qaadan doonaan, misena wax loo ogolaan doonaa in ay kasoo degaan garoonka Hargeysa oo gudaha imaado wada xaajood ay u furaan? Beesha caalamka lafteeda baaq fara badan ayay soo diraysaa, kaas oo ku aadan inay arrinta si hoose oo xal ku jiro loo dhameeyo. Odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland iyo uwaasida iyagana way soo hadlahayaan, iyo aqoonyahaniinta arrinta waxay leeyihiin ha si hoose wadahadal ku jirto ha loo dhameeyo. Hase ahaatee, weli ismaandhaafka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidku wuu taagan yahay. Magaaladuna shalay iyo ilaa xalay aad bay u deganayd. Kheyrta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.